dhaamaday axmed sheekh kansanamadeena waan ku magacdheeray maanta oo taariikh 8 tahay bisha 8-aad waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska ka socda wajeer county oo gafanayaalka ay isku haastaan yaan rabaa inaan ka hadlo sababta ay ugu kalifaysan waxa way reer wajeer baan isku nahay wixii dheef oo imaado waa isla leenahay gafanahi imaado waa gafanaha anagii waxaan ka xumahay arrintaa iyadeed annagoo ee beeshi maqaawl waa ka fariisanay waa fiirinay waxaan u aragnay inay dulli tahay markii kuuraad rabteen waa ila tashanaysay walaalow kuuraan rabaabaad ileed markaad dacwad u kiciso horta maa ila tashad maa ay fiiris maa ay xushmayst maa isla aragna waxu nahay mana yeelayno mana ogolin garabna kuguma nihin kumana garab joogsanin 15,000 oo kuuraan ku sii ammaanta kuma siina kana joog baan ku leeyahay haddaan nahay beeshi maqaawl waxaan ku leedahay walaalo haddii walaalnimo iyo soomaalinimo ay jirto ka jog kootinka ka talanzul maxaana mawlid yarow ibraahim anigoo ku hadlay afka beesha maqaabul waxaan ka hadlayna maanta arrinta dacwada oo socoto oo u wada dr maxamed fujo yaan ka hadlayaa maxamed fujo shalay waan ku dooranay kuuro badan baan ku siinay maxaan rabnaa haddaan nahay beesha maqaabul anagaan ka hadlaynaa maxaan rabnaa keiska maanta aad wada inaad dayso maxaa yeelay waddanka xushmaduu mudan yahay sanad kastaba hadii petition lagu dabaqaado waa dhibaato gafana maxaa u taagnahay ogaadeen maxaa u taagnahay ajuuraan maxaa u taagnahay dagoodi oo intaas oo qof ah haddii ogaadeen iyo ajuuraan waa iska tageen ayagoo dalkooda u danaynaayeen raggii kaloo dagoodina waa iska tageen dr fujo maxaan doonaynaa raggii shalay ku doortay daan nahay oo kuraha badan ku sii walaalow macaanow anagoo walaalow kula inaad ka baxdo arrintaayada iska dayso maxaan kuu sheegaynaa aniga maanta garab kuma nihin inaan kees garab kuga noqon oo jeer aan burburino ma rabna kees waxba uma keena countiga countiga inayto mar kastaba kees haddii lagu wada countiyaalka gaars iyo mandheera meel ka duwan dad maanta ka caqabamanayna annaga aniga waxaa lii dhahaa yarow aadan tarabi waxaana maanta meeshan qabiilka maqaabul isugu imaaday tash iyo wada tash haddii aan nahay waxa dhacaya wajeer ka dhacaya ama bartay raalli ka mid yihin runtii sababtoo maalin walba waddankii in lagu ciyaaro oo la burburiyo ree odayg iyo dagoodiyow raalli ka mid yihin mana u qaadan karno khasuusan fay maanta waan dooranaa annaga 12 kuura yaa u dhacday sida iyada aawadeed waxbaana inooma hambaynin wax tale oo inoo yeesheenna ma laha waxaa la furay dacwaa la furay kood baa la furay kood baa la tegay kow ku labaad laba ku saddexaad xaggee loo socdaa maxaa laga rabaa waddanka waddanka ma in maalin walba la burburiyaa 5 sanaa sidii ogaantay ee ku dhammaatay 5tanna ma insaan lagu dhambeeyaa annagana mayahu raalli kama nihin mana qaadanayno mana qaadan karno khasuusan dr fujo ha ku ceeboobin madda iyada iska daa yaan ku leenahay isaga har shalay garab baan ku lahayn berina garab baan haddaad rabta inaan ku noqonno hooshan daa ka har annaga haddaan beesha maqaawulnahay oo maanta taariikh 8 aan usoo imaanay taariikh bisha 8-aadna ay tahay intana hadalka aniga oo magacaygu yahay cabdi cusmaan geedi naana istarintaa cabdiyare waxaan aan soo jeedinayaa arrintan odayaasha ay ka dhawaajiyeen ama aaban iskugu nimid sirkan weyn oo maaratay officialka ah waxaan ka cabanaynaa dacwada maanta uu wada fujo wax walba teen bay leeyihiin doorashaan galnay waa lagu kala badiyey haddii lagu kala badiyey horumar iyo wixii soo baxay inaan maaratay garab istaagno iyo dowladda soo baxday inaan garab istaagno intaa unbaa maaratay muhiimka ahayd maalin walba in dacwada loo taagnaado oo markii la kala reeyo la kala hari waayo oo la daba jiitama ninkii shaqayn lahaa oo la curyaamiyo dowladdii shaqayn lahayd oo lugaha la qabto muhiim ah waxaa muhiim ah dadweynaha wajeer waxaan ku gubaabinayaa iyo inta ay qusaysaba arrimaha in laga taransuuro arrimaha waxay noqdeen arrimo joogta ah arrimo maaragtay balwad ahay dadkii ku noqdeen arrimaha in laga taransuuro waxgaradka wajeer arrintaa inuu isweydiiyo laga fariisto go-aan laga gaaro sifatanna hadda ay maaragtay halkaa ku ekaato tu dambana maaratay ma garanaysaa qaynuun iyo maaratay nidaam looga yeesho waxaan soo dhaweynayaa dowladda cusub oo shaqaynayso
oo wajir inay wax u qabato tartan soo dhaweynaya waxaan ka soo horjeedna dacwada aan munaasabka ahayn oo maalayacniga kuwa arinta garab taagan ha ka tansuulaan baa meeshan maanta waxa isku imaaday qoyska sacad ibn kahil dha ama beesha magaawulba sayn walba uu aqaan waxaana dibka isku keenay meeshan waxa way bitation kaayto aan dhamaanin haynin waqtigan dadweynaha ka dhumiyay xoolo ka dhumiyay dan in ay u saala garayn hadaan nahay cidda magaawul oo boqolkiiba lix toddobaatan dooratay ninka la dhaha fuujo fuujo waxaan iyo fayba ree abiis fayo waxaan weydini oo nin leeyahay maxaa dhacay oo noogu tumateen maxaa markaad batishinka aadayseen toban kun oo kuura iyo hoho inaad nala tashataan aada noo xisbeen waayseen oon udeen inaad nala tashataan maxaa noo ogaysan waayseen taasoo iskuma lihin ma taanboy baa nahay gaari mana ka deg la dhahay oo aan lala hadlaynin marka waa talakarol waxay nagu sameeyeen faay wuxuu nagu sameeyey waxaan caadamo la dhihi kara laba qoos oo isgarabsatay baan ahayn dagaal siyaasaan galnay nasiib daran wax ku waaynay haddaan waayna oo dagaal labaad aad u ka dhexto sharciyeed war maxay ila tashi wayse maxaad igu tumatay middaas rewajeerow waxaan u sheegayaa iyo sacad bakaylku meesha joogow ciddaas waa la hayne talaan su-aasha igala jirta ha iyaga soo jawaaban sida uu dhaqsan badan waan tashanay beesha muqaabul haddaan nahay toos total waan tashanay waxaan garab taagannahay dowladda maanta jirto jir cata waxaan garab taagannahay maanta dowladda maanta jirto jir cata axmed gafana ninkaasaan jir ayaan garab taagannahay nimankaasaan garab u nahay nimankaasaan garab taagannahay mana ka soo harayna ama ha la soo celiyo ama ha socoto laasim ayakan garab beesha muqaabul haddaan nahay annaga waxaan rabnaa dowladdan dhisan ayaan garab u nahay taasaan ku tashanay meel kastoo joogna taasaan isku raacnay shalayto annaga waxaan ku tashanay inaan doorano dowladda aniga waxaan guddi ka ahay oon hor socday dr xasan guddigiisaan ka mid ahay odayaashiisaan ka mid ahay odayaasha beesha muqaabul oo tobanka kun oo cod keentaan ka mid ahay tobanka kun oo cod odayaasha u keentay jiir waa walaalka anaga dhab ah wiilka anaga waaye dhaantada markay gabdhaha ku qaadayeen waxba kama jirin meya arrintaas aad bay noo dhibahaysaa ma rabna isqaqabsi ma rabna dacwo ma rabna ma aragtaa meel xun wajeer in la geeyo beesha wajeer degta waan salaamahaynaa anaga anagoo muqaawul ah cidda wajeer degta oo dhan oo wajeer qusaysa ayaan salaamaynaa salaam ka bacdi waxaan salaamaynaa beesha ree aabahay oo dagoodiya kadib nimanka fay oon is ahayn oon guddiga u ahayn oon tobanka kun siinay ayaan salaamahaynaa salaam ka bacdi nimankaa waxaan ka codsanaynaa dhibka ha naga daayaana wajeerna dhibka ha ka daayaana annagana xushmadlaan yayna dhiga xushmadlaan bayna dhigeen walaalahan kalaan aga xilanay walaalkan baan aga xilanay jir baan aga xilanay maxamed cilmi raggii socdo dhan baan aga xilanay dr xasan wiilka anagu ahay walaalkan buu ahay dhaantada lagu qaaday toban kun oo kuraan siinay garab baana u ahayn nalama u tashanay dowladda maanta jirta garab ha u noqdo ha soo noqdo maantaan u baahannahay berriyuuna u baahanyay saan shalay iskugu baahnayn aan iskugu baahannahay dr xasan iyo cidda ku dhow iyo odayaashiisa akhbaar waxaan u diraynaa hadday noolal jirto siyaasad ee jirto wax la isla qabsanaya laga bilaabo maanta bisha sideedaad taariikhda ay sideed tahay xakamadda inuu joojiyo halkaas uu ku xiro taasaan codsanaynaa waa naga codsi anagoo beesha muqaabul ah meel aan joognaba arrintaasaa codsi naga ah waxaana garab u nahay oo waqti kasta aan la shaqaynaynaa dowladda maanta joogto jir cata alaykum ree wajeer annagoo beesha maqaawul waayna salaamaynaa waxaan inagu soo dhaweynaynaa reer wajeer beesha maqaawul way tashatay maqaawul sacad makaahil wuu tashaday tobankii sanoon soo dhaafnay dacwo iyo dood bay ahayd u darneed shantii hadda noo dambaysay dacwo iyo dood bay wajeer ku dhammaysatay horumar imaan dhalo waxaa lala qaban waaye dacwo haddana way bilaabatay kootiin kow laba saddex bay hadda maraysaa arrintaa iyada e waxaan u aragnay oon ka tashannay annagoo ninna ku xumee laheen inay tahay wajeer burburin wajeer waa deegaanka nagi meel geedi ogama nihin meelna ogama soconno ma doonayna inana burburiyo ma doonayno waxaan leenahay nin kasta oo ree wajeer dacwadaa socoto garab u e annagaa garab uma nihin waan ka soo horjeesannay waan ka tashannay
وحان لنا هاي دعوة أيضا هلا جوجيو خاصة أنا قدرت دكتور فوج دورنا هاي قد يسها عليه وها أيامها أنت سيتو ولي الميديا ما ندوبن عد كاينة لما مغلن واحتلق يتصالون رأي شينا ملأ دعوذنا ويسعوتي أنت كبدا وازحجون ويني ما أنت ميديها هير وجير وحان أشيغينا أنا وباشي مقابولة ونكفر يسنو كتشني أنت كبدا إنا لوكك سنكرين لبكا وجير كسوك أنا وباشي مقابولة ما أنت وباشي سيديد أي تهي وانت شني هرانا كوتين كبركو سعودي مركي كواد يا مركي لباد أرنتاس كما أنا هالين وانو كفير سريني مركي استحاد بي مريسا وحان أرغني أرنتا إلي فور حمتها لود القادن كرين وحان عطسانينا هي أبكي دوغودية قاس أهان هي أبكي فايو ودنك واسكولينا هاي ونغد حيا كونتغا وينغد حيسا.